ريا ما بيكون دور خل حد في <applause> رسالة ما نقوله سبيس sawdyaal dhaw kusoo dhawaada saxafi filimi soal abaad ka dhahataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha pollywoodka ee dalkaasi hindia barnaamijka waxanu kaga hadli doonaa agtarada caankaa ee ashaia ry asara ashan waxa kamid tahay xidigii kusoo biiray dhanka jiliinka sagaaamaadkii waxaana kamid tahay hawlaha ku guuleystay quruxda dunida amaba quruxda dalkaasi indiya ashary ugu tambeyn markii ay pollywood u gudubtay waxa ay noqotay xidigad caana kadibna waxaay u hayaan dalkaasi mareykanka o kasoo sameysay filimaha hollywood ugu dambeyna waxa ay noqotay marwe waxaana guursaday abasheekh bagshan o wiilka uu dhalay amitaa bagshan hadaba gabadhan waxa ay kamid tahay diriishooyinka aadka looga qadariyo gudaha dalkaasi indiya sumcad weyne ku leh

auba heestii markii ay dhammaatay kadib waxaa isugu yimid meesha saxafiyiin badan oo halkaasi sawirro badan ka qaatay iyo muuqaallo ayaa laga duubanayay intaasi oo dhan ilinta wa ay ka socotay ashwar yaray iyada oo markaasi laga deehanayay muwaadinimada ka muuqata iyo jacaylka calankeed ay uqabto gabadhan waxaay kamid taayatriisooyina irkada imaameolywooddmywa noqotay trishad kooaad oo calanka india aada iyad waqtigaas latagtay magaalada melporn ee dalkaas raxiligaas o lagu qabanay indian filmftia oolagu qabto dalka rasanad walba markaasi oo ay sidatay calaniyad ayaa lagu soo dhaweeyay jegadii ay kadegtayyydadkiakaas kaga qaybgalayay waxaana aysku noqotayadirashadi koowaad oo calanka indiya qaadata kana degta dalkale markaasna loogu dhuftaaod qimeyt iyo tigelihaysocaledyojacay dalkeed jeceayawaalagu tiriyin kamid taay hablaha aadka u jecel wadankooda inay kor aadaadabai ayaawaaqabsatay social media iyo sababtakeentay in la ilmayso dadka ayaa ka falceliwaansoobaday aba tahayba ashwarya aay qof muwaadinada oo calankeeda iyo ciideeda jecel kuna faanta inay tahay gabar reer indiya jecela dadkeeda iyo dalka ay kasoo jeedo adabaaowaaan waxaana ala dadiinsaor iyo raj marw filinkaas marka la fiiriyo qimeyntadanka ox offi dhexdheaad ayuu iska ah adaba maxaaxigi doonaar ka fane khan waxaa u higi doona filinka guleeb jumaan oo ay la daadihin doonta iyada seygeeda oo ay dib ugu midoobi doonaan abasheekh bakshan waxaana la filayaa in duubitaankiisa dhawaan uu bilowdo siii deyntiisana ay noqoto sanadka fooda inugu soo hayo ee labada kun iyo sagaalio tobanka daawadyaal barnaamijka anu kaga hadlaynay oohinta ay oyday ashwaryaray markii heesta calanka indiya ay dhagaysatay aragtayna qiira dartee dad badanna ay kusoo xoomeen